Marquino, warbixin yar idinsii waxay soo koobay howlgalada maalmahaanta socday. Howlgaladan shalay idin sheegnay oo lagu sugayay amniga caasimada weli si fiican horta ayuu u socdaa. Ciidamada booliiska kaashanaya hay'adaha kale oo amniga u xilsaaran ayaa waxaa weli ay wadaan howlgalo bartilmaameedsan oo lagu raadinayo argagixisada iyo cid walba amniga khatar ku ah. Waxaan ka warqabnaa in howlgalka baaritaanka ay gawaarida lagu sameynayo in dib u dhac ku keenay qaar ka mid ah adeegyada bulshada iyo isku socodka. Si guud bulshada waxaan idinku codsanaynaa inaad dulqaad muujisaan oo aad garab istaagtaan wiilashii gabdhaha quraxda u taagan in amnigiina sugaan. Gaar ahaan waxaan ganacsatada ka codsanaynaa inay raacaan hanaanka xaqiijinta amniga ee socda iyagoo u gaamsan awaamiirta ah in la baaro dhammaan gawaarida. Ma jirto gawaari la celiyey ama loo diiday in adeegay gaarsiiyaan bulshada, balse waxaa keliya loo tilmaamay inay maraan goobaha loo asteeyey in lagu baaro laguna hubiyo amniga. Xalay abaare labadii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilibsaday. Kadib markuu diiday inuu in la baara, iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroola ay ka mid yihiin afarta jardiino Siinaay, Sancay iyo Mariino uu isku dayay inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta uu diiday inuu mara hanaanka loogu talagalay. Dhanka anshaxa iyo ciidanka haddaan ka hadla iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, howl adag baa dhankaasetana ka socota oo barbar socota howlsha ee howlgalada hadda amniga lagu sugaya. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo dhageysanaya cabashada ka timid shacabka muddadii howlgalkan socday oo 4 ciishada soo dhaafay waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriira. Mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, isla markaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta. Amniga waddanka waa mas-uuliyad gaar ah ayaa dhammaanteena naga saaran. Sidaas darteeda waxaa mar kale ku celinaynaa in la wada shaqeeyo loona hoggaansado shuruucda iyo awaamiirta lagu sugayay amniga. Ugu dambeyntii, mar labaad waxaan ugu mahadcelinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan caasimadda sida wanaagsan ay noogu dulqaataan howlgaladan intii socda iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska. Mar labaad, mar saddexaad waan iga mahadcelinaynaa, waxaana rajaynaynaa kuna ka suuni qabnaa inaan sii socon doonto insha Allah. anagu haddaan ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa aad u isku taxluujinaa in shacabka aan u fudeyn in alina inta u fudeyn karna. Waan ognahay xiritaanka jidadka inay keenayso culays isku socodka gawaarida, isku socodka shacabka. Saasay tahayna waxaan diyaarinay baabuuro basas oo loogu adeego dadkii u baahan yihiin. Sidoo kalena waxaan diyaarinay sida shalay idin sheegayba ambulansiyo oo u gargaara dadka u baahan oo geeya meelaha looga baahan yahay. Marka idinka noo dulqaata anagan in alina fudeyn karana waa idin fudeynaynaa, laakiin amnigeena waa muhiimad gaar inoo leedahay. Shacabkaana maxaa ku yiraahdaa anaga aan doonayna inaa badbaadina. Hal su'aal kale. su'aashaad shalay bay weydiisay, walaba adigu soo celisay, waa ku maasan tahay.
وإني شيء وح على وحي كوف ذين كرنو إنا أمني كوسنا وبلشنا وأذين نورت وانسمينينا جدت كل حيرنا جد أو لسك حيرة وما لا يعني لسك حيرة ما هي سبب الله حيري وأنا هالقل أو مدرك هم سعنا يا أنت سيد أنت سعنا يا نجنا أمني كوف حقيقة إنه مرلبات محني قعد سنين أنا نود القادتين تري تصالح ده هيسين وقاب كرنا أرجع لنا هذا داتين بلشده نلسه وذاك وأنا تحق لنا لور ميلود باجستا عن وسوميني ان السوشيال ميديا ورتين كزوما زومانا دانا الكاسيت ببره برشيد بانكو بدن هاي سلديغي توس با اول خريري كرتين ابو مربي كو قوان ان قابلان وشعبك الى شقيان سيده كلنا وحان سمين دونا وهذا دوان لفولي دونا قاب ومحان كيلان سي توسا